مشرح مدحوينها بونت لان سعيد محمد حرسي ايام مركلة كقدر واقعي مقالة قروة انو ياهي مشرح يتاقان حلقة مدحوينها بونت لان وريها يقا محمد صالح ايا فافاين توركاسي قروة نوغس ودري تليه هوري ايدا مدى تراويشتا بونت لان جنرال سعيد محمد حرسي سعيد ديري waxa uu munaasabadan ku shaacinayay musharaxnimadiisa madaxweynaha ee doorashada Puntland ee bisha 1aad ee 2019 musharax Saciid Dheere oo ka sheekay waxyaabaha uu qaban doono hadii la doorto waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Puntland iyo dawladda federaalka ay wada shaqeeyaan si loo helo qaran Soomaaliyeed waxana uu dhanka kale ka warramay sooyaalkiisii hore ee taariikhda Soomaaliya waxaadna ogtihiin inaysan maanta jirin garsoor dhameystiran oo shaqeeya waxaan ballan qaadayaa inaan hadii ilaahayd mo hawshan aan ku guuleysto oo la tashanaya shacabkayga iyo hay'adaha ku shaqeeya mid walba teeda hay'ad kasta inay shaqadeeda gudato waxa ii qorshaysan inaan isugu yeero dhammaan wax garadka reer Puntland oo la isweydiiyo baay sabab arrintan uu fuliweeday maxaa hortaagan oo keenay arrintan waxaan abuurayaa haddii Allah idmo oo Ilaahay ku guuleeyo kabacdina aan dadkayga la tashado jawi isfahan iyo wada shaqayn buuxda oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ka mid tahay. Waana lagama maarmaan in Puntland iyo dowladda dhexe wada shaqeeyaan si loo gaaro danta qaranka guud ahaan iyo danaha madaxweyne ku xigeenka hore ee Puntland Cabdisamad Cali Shire iyo General Arays oo ka mid ahaa saraakiisha hore ee Soomaaliya waxay generaalka ku bogaadiyeen musharaxnimadiisa kelsoon iyo balaayo iyo mushkilada ku dhacaysa haaf baa samacu malaysanaysa waxaan ceeb baa dhacday iskandal badan Puntlandina wax kan looma dhisin ogaada ma loo dhisin waxa la Puntland of Soomaaliya waa in Soomaali la helo oo la mideeyo oo la raadso waa nin ku sifoobay Soomaalinimo waa nin ku sifoobay daacadnimo waa nin ku sifoobay cadaalad waa nin aan isleeyahay Ilaahay xaggiisa wax weyn buu ku leeyahay munaasabadan oo ka koobnay taageero iyo waliba ku dhawaaqis musharaxnimo ee General Saciid Maxamed Xirsi waxaa si weyn uga dhex muuqday taliyaashii hore ee ciidamada madaxda dhaqanka iyo haweenka Faadumo Shukri iyo Nabadoon Khaliifa oo Cali ayaa sheegay in musharax General Saciid uu yahay mid bulshada dhexdeeda maamus kale oo mudan in la doorto. Waxaanu leenahay annagu musharax soo dhawow waa ku soo dhawaynaynaa waa kula shaqaynaynaa Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo wadan jacayl ayuu intaa u dhibiray. Saciid ma aha nin raaxo soo arkay waa nin ku jiray dhufays ee maxay ahayd toy dagaaladii ee Itoobiya inu la galnay ee ahaa lay wuxuu ahaa aad garanaysaan 77kii Hamid Saleh SBC Grow